Hawlgalkan ololaha nadaafadeed ee maanta ka qabsomay xaafadweynta fardaha ee magaalada Boorama ayaa saldhigiisa ku qotomay ka jawaabida cabashooyinka soo yeeray bulshada ku dhaqan xaafadahaasi, kuwaasi oo cabasho ka muujiyay qashin tiro badan oo goobtaasi hareeyay. Isticmaalo baan ku jiraa aroortii iyo galabtii labadaba waan maraa. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay nagu haysana waxaa ka mid a sida idiin muuqata gidaafadii oo waddadii bartankeegii taalla oo daadkii un had iyo jeer dadkii iskaga soo darayaan oon aan la nidaaminayn. Waxa kale ee dhibaatooyinka ugu badan ka mida dayac tir la'aan oo aanay dayac tir la'aan ay ka raagtay in badan aan la dayac tirin. Waxaan u maleynayaa markii maayir maydhana joogay baa ugu dambeysay oo mar sibidh la dhigay, intii ka dambeysayna wax dayac tira may helin. Haddana waa idiin muuqataa way go'day, gebigeegiiba way go'day. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inta aanay wax ka qabadkeegu fogaan ee ay dhowdahay in ay gaadhaan oo ay wax ka qabtaan. Meeshu waa meel dooxa. Haddaba ololaha nadaafadeed oo ay horkacaysay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa qashinka looga guray goobtii ay bulshadu ay cabashada xooggan ay ka muujinayeen. Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer dhiyaadan ayaa isagu sheegay in howlgalkani laga wada qayb qaato. Xogeyahan iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose waana kaala shaqaynaynaa, waana waajibkii ay hawshu ay lahayd ayaad midhaheegii maanta aan ka midha dhalinay. Bulshada haddii la abaabulo iyaga ayaa wax qabsanaya. Inta ay institution u qabtaa way yarya, laakiin xoogga aynu ku tashanaynaay waa ka bulshada ku jira. Haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii Gugulbi annaga noo tahay. Goobahani waxay ahayd goobaha ugu culus marka laga hadlayo caafimaadka. Waad arkaysaanoo qashinku sida uu isku tuulan yahay. Xalay u dambeysay welwelka ugu badan ee nahayo wuxuu ahaa dee roobna uu da'ay, qashinkiina waan arkaynaa. Markasta oo qashinuu meesha yaalana oo roob da'ana, xanuunada ugu badan ee communicable diseases-ka la yiraahdo ama fida ee shubinbiyoodka kow ka yahay ayaa runtii ka dhasha. Xaafadahana waxay kow ka yihiin xaafadaha inta badan lagaga deeriyo xanuunada ay ka midka tahay malaariyadu. Waxa keena waxa weeyaan waa biyaha iyo qashinka istaakulaynaya. Bahda caafimaadka waxaan annagu diyaar u nahay ka gola deegaan annagoo la shaqaynayna in caafimaadka bulshadu awtaam noqdo. Taana waxaa lagu gaarayaa in gacmo kala duwan ay iswada garab galaan. Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa bulshada ku dardaarmay in laga ilaaliyo qashinka goobta ay ka gureen. Maan bulsho weynta waxaan ugu baaqaynaa marka la nadiifiyo mas-uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meesha ku soo noqon mayso in lagu mashquulo mar walba sidii magaalada qashin looga guri lahaa. Hawlo badan baa inoo yaal, horumar badan baa inoo yaal. Waxaan leenahay cid walba waan u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan hawl badan baa inoo taalla. Hadalka waan soo kaabinaynaa. Waxaan doonaynaa qof walba inuu foorarsado oo uu gacanta qashinka ku qaado. Sidaasun baa meeshuna nadiif ku noqon doontaa. Ololaha nadaafadeed ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Diriic Iltre, wararka warbaahinta SBC, Boorama.